sanadkii tagay 2020 inta badan bilihiisa gaalkacyo wuxuu ahaa mid jawigeedu wax badan ka duwan yahay sanadadii ka horreeyay marka la eego guulaha laga gaaray sugidda amniga mashaariicda soo kabashada horumarka isu socodka ganacsiga foorka jafidda hay-adaha maamulka gobolkaas iyo wada shaqayn aan horay loo arag oo ka dhex orotay labada maamul galmudug iyo puntland haddana sidaas oo ay tahay dhanka kale gaalkacyo sanadkii lasoo dhaafay waxaa soo maray dhacdooyin waaweyn oo galaaftay nolosha mas-uuliyiin xilalka haya maamulka gobolkaas iyo saraakiil ciidan misna lama dafiri karo jiritaanka isbeddel culus oo rajo mugla geliyay bulshada beledkaas oo ay si buuxda ugu muuqatay in waxqabad wanaagsan laga sameeyey dhinacyo badan oo muddo dheer quus laga ahaa wuxuu nasiibku u saamaxay saaxiibo badan goor iyo cayaan wakhti kasta inay ku kulmi karaan goob walba oo ka mid a magaalada taasina waxay calaamad u tahay isbeddelka yididiilada leh oo ka hana qaaday magaalada tan waxaana lagu guulaystay in magaalada laga dhaqangeliyo hannaan qayb muhiima ka ciyaaray nabad ku soo dabaalideeda kaasoo haatan u muuqda mid cagadhigtay kadib dadaal iyo juhdi fara badan oo lagu bixiyey in laga suuliyo beledka askar ama dad shibil ah oo wakhti dheer caado u ahayd in lagu dhex arko jid kasta oo ka mid a gudaha beledka iyagoo garbaha ku sita noocyo ka mid a hubka fudfudud sida qoryaha yaryar kuwaasoo dharaar iyo habeen loo caalwaayey sidii looga joojin lahaa weliba dhanka ay maamusho puntland dhaqangelinta tallaabadan oo sida la rumaysan yahay meesha ka saartay falal loo aanayn jiray amni darrada waxaa durba mahadiyey dadweynaha ku nool gobolka hadday yihiin kuwo horay u joogay magaalada iyo kuwo u boqoolay dhanka gaalkacyo kadib markii in badan oo ka mid ah labadii qof oo kastaa mar qura isku waraysteen isbeddelka ka jira maqli la-aanta dhawaaqa rasaas ama saxabadaha laga ridi jiray qoryaha fudfudud oo in dawaalaba maqalkooda dhagaha dadweynuhu ay ka raysteen intaan ku sugnay magaalada gaalkacyo oo muddo ku dhow hadda laba asbuuca xabadda kidu may maqal laba asbuuc ayaan ku suganahay hadda magaalada gaalkacyo xabad dhacday ma maqal ma arag qof shacab ah oo macamuus iyo shaar guluysada u furan yihiin iyo qori wada socda magaalada la dhex marayna ma arag waxaan arkayay dad degan iyo magaalo degan markaa arkay magaalada isbeddelka ka muuqda aad baan u yaaba ma arkaysid qof shacab ah oo kuu muujinaya in magaalada amnigeedu uu maqan yahay waxaase jirta in weli ka shan qalbiga dadka reer gaalkacyo ay baqdin ku jirto oo daanooyin horaa gaaray dadkan wax badan baa laga laayay ninkii garan kara iyo ninkii wax caqli leh iyo ninkii ehel saaxiib u ah iyo ninkii oday iyo cilmiba lagu tuhmiyey baa laga laayay dadkan cabsi baa ku jirta taas way keenaysaa in amniga gaar ahaan xukuumaddan hadda madaxweynuhu ay xoogga saarto magaaladan gaalkacyo kalsoonidii shacabkaa lasana la soo celiyo saan uu dareemay marka dhab ahaantii aad baan ugu ammaanayaa aamaha amniga gaar ahaan booliska iyo hay-adaha kale baan tirndarka yihiin ay wada shaqeeyaan aad baan ugu ammaanayaa shaqada adag ay magaalada gaalkacyo ka qabteen wuxuuna ma ahan idinka laftigiinna waxaa idinku filan kaamirad baa intaa qaataan ma magaalada ka duubi ka dhaan kaamiradba laamiga iska dhigan ka dhaan ishiinnu qaban mayso saddex saacadood hadday kaamiraddaasi meel ku saad ugu haysaan laamiga hal nin oo qori wato soo socda arkimaysaa
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا صحافة هذا الميديا أو عاوز صوبه خطي أنا ليرتع عويسك قبل كمدوب نوحوي يعني مقال ما راح قال كعيو أولا ندان مقاعد قبل أبو أمحى عبد الله الصوفى وحنكم إذا هاي أنا ليرتع كنول قبل كمدوب خاصة أن مقال هذا قال كعيو مقال هذا أمي إذا نبان وحنا قوي دي سي marka magaalada amnigeeda alxamdulillaah rabbil aalamiin in aad iyo aad buu fiicayahay waayo hadda waxaan filayaa waa xilligaas habeenimada ah waa iska caweynayaa oo magaalada markaas u fiirisid maalintiba habeenkii ka cambiran tahay oo waxa weeyaan anuu hadda halkaan oo kala fariistaa habeenkii caweysinkayga waa goobahan oo kale ama goobaha waxaan tagaa sida jasiiro oo kale hotel sahan oo kale agaarka hoose magaalada hadaan rabo habeenkii waxaan u gudbaa gadiga kale ee magaalada baan u gudbaa oo dhinaca galmudugtaan tagaa 5 star ee meelahaas magaalada amaankeedu aad buu fiican yahay abaar habeenkii markaan aan ku caweysimeyno 4 saac ay wixii ka dambeeyaan ka soo caalnaa waxaan ka tagnaa magaalada wax amni darro ah ama wax dhibaato ah kama jirto alxamdulillaah aad iyo aad buu xaaladeeda amnigu u hagaagsan tahay marka loo barbardhigo sanadadii hore waan tii galkaa sidee ahaan jiray iyo maanta sida ay tahay labay kala tahay waan sidii italiyaha qaybta loogu soo bedelay gobolka midub muumin cabdi shire xaaladii amniga magaalada galkaa wax weyn buu ka bedelay ciidamadu habeen iyo maalinba waa shaqeeyaan waan tii wixii maqaadiir oo meesheeda maqaadiir cidna ma celin karno laakiin ciidamadu shacabkuna waa la shaqeeyaa hadii la ku rogay telefoonno wadanka soo gaarsiiyey waa jiraan taliyaha qaybtu haddii uu dhibco la garaacayo lambarka 39 baa la garaacayaa saldhiga rabtid muu ku tilmaamaya haddaad rabtid saldhiga miir haddaad rabtid saldhiga dhexe oto runaantii aad baa lagu mahadcelinaynaa waa u jeednaa habeeniyo maalinba jagmooyinkii ayaa laga waaray waa la baarayaa alxamdulilaah waxaan leenahay taliska ciidanka qaybta booliska gobolka midub hawsha aad haysaan waa in ka mahad celinayna halkaa ka sii wada shaqadaan leenahay sharmaadka sheekh doon aadan barre oo ah taliyaha ciidanka difaaca puntland ee gobollada cayn iyo mudug islamarkaana xubin ka ah guddiga amniga gobolka mudug wuxuu faahfaahin dalmar miidiya ka siiyey siday ugu suura gashay natiijooyinka wanaagsan oo laga sameeyey sugidda amniga gaalkacyo iyo siday u suuliyeen dhaqankii askar iyo dad shibil ah qoryaha garbaha ugu dhex sidan jireen gudaha daladka dowladdu marka hore waxay ku bilowday markii dadku ku biiran waayey inay iyadu aasaasto ciidan uguba oo cusub sida loogu daydo waxaa laga soo xareeyey ciidamadii gobolka bari marka waxaan ahaa tagiye qaybta gobolka bari ciidankii buuraha saarnaa waa lagu soo guuleystay waxaa ilaahay mahadiisa maanta ciidanka gobolka mudug oo dhammaantiis la xareeyey difaaciisii inay buuxiyeen ciidamadii laga soo xareeyey gobolka bari tababarkana u soo dhammaaday oo jooga ilaa guldogob ilaa magaalada gaalkacyo haddaan ka warramo ciidamada gobolka mudug ee laga xareeyey daraawiista markii hore waxaa jiray caqabado aad u waaweyn ciidanku wuxuu deganaa hareeraha magaalada wuxuu ahaa ciidan qabiil qabiil u degan kumaysan dhiiran karin in ay ka shaqeeyaan degmada gaalkacyo ayagoo ciidan tiradooda intaa la eg tahay 1,200 waxaa intaa dheereed inay ayagu ammaanka magaalada gaalkacyo 45% ay luminayeen ayagoo carabi qaba qoryihii wata khamre lagu cabayo qaarkood khamre gadayaan magaalada xabad laga fidayo markii ay dhacday in ciidamada la xareeyo oo tobabarka lagu xareeyo labada dugsi abqaare iyo gudub waxaa aad u yaraaday oo shaqan la'aan noqotay magaaladii gaalkacyo waxaa sahlanaatay in lala diriro cadowga al-shabaab markii la xareeyey ciidamadii hadda magaalada gaalkacyo waxa badan kama dhacdo qof qori garab ku watana laguma arko waxaana si qabow
oo degan dowladdu ula dagaalamaysa qoladan amniyadka ay al-shabaab in badan dadka gaalkacay ku laayay oo fursad fiican loo helay. Waxaan rajaynayaa inuu ka qayb qaata howlgallada ilaa iyo gobolada Puntland oo dhan, difaaca gobolka Mudug, ciribtirka xarakada Shabaab ee Xaradheera iyagoo isgarabsanaya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah. Haddana ciidanka tababarka waa ku jiraa muddo bilya bara tababarkaasu socdaa. Labada xere ee Abqaala iyo Gududba waa ku jiraan ciidanka difaaca gobolka Mudug. Hadday beelbeel ahaayeen ciidanku markii hore oo beel kastana ciidan loo xadeeyey, maxaa isbedelaya? Iyagoo beela soo bixmayaan? Maya, iyagoo beela oo sidooda ah ma soo baxayaan, way isku dhafmayaan. Labada dugsi waa la isweydaarinayaa. Ciidanku askariba askari buu ku faylayaa, gaadiidku gaadiidba gaadiidkii kale ku faylayaa. Say shalay ahaayeen ma aha, jifi jifi bay u fadhiyeen shalay. Laakiin gobolka Mudug saad ogtaa waxaa degan qabiilo aad u tiro badan, kulina ciidan bay lahaayeen. Waxaasaa isku dhafmaya, ciidan bay noqon doonaan. Waxaan rajaynayaa Nugaal ciidanka tababarka loo xareyn doono, qaybtood in halkan lagu soo dari doono, qayb Muduga la qaadi doono, Nugaal la geyn doono si isku dhafka u sii weynaado. Laakiin waxaan muuqataa inaysan shalay se ahaayeen maanta ahaanayn. Sidaad ku qiyaastay 145 bay ka ahaayeen amni darradii ka dhacaysay magaalada Gaalkacyo. Markay ma waxay la micno ahayd dadka dalalka qorshaysan lagu dilay qaraxyada la abaabulayo inay ku lug lahaayeen ciidanka la xareeyay? Maya, waxaas kuma lug lahayn ayaga. Laakiin waxaa ka muuqanaysa ifafaale uu cadowgu kusoo dhuuman karo, sida inay magaalada xabada badan ka ridaan, inay magaalada goobo ka mid ah ay ka samaystaan fariisimo aan sharci ahayn, xabada badan ka ridaan, magaalada dhan warida qoryo noqoto. Haddaad sii tixraacdidna, qofkaas wuxuu noqonayaa askari ka mid ah ciidanka difaaca goobaha magaalada ku dhow mid uun ka mid ah. Haddii laakiin magaalada sharqan la'aan noqotay, waxaa sahlanaatay in lala diro Al-Shabaab. Magaalada xabadii dhacday waa mid cadow riday, mid cadow riday waaye. Awal xabadu waa iska dhacaysay, wiil khamre ka dhargay, mid kibir isaga ridaya, mid aqoon la'aan tababar ciidan isaga ridaya. Waxaasoo dhan waa soo gabagaboobeen. Ciidanka haddeer ku sugan xeryaha difaaca gobolka Mudug oo qaybtood ka haray kuwa kale uma dhaqmi karaan sidii shalay ay u dhaqmiyeen ciidanka. Way xadidan yihiin, goobahooda ma soo dhaafaan. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa hadda difaaca ka mid ah kuwii tababarka uga soo baxay gobolka Bari, kana tirsan gobolka Bari, ma soo galaan magaalada iyagoo hubaysan. Askariga dharku iska soo bedelayaa, magaalada imaanaya. Hadda hal xabba hadday dhacdo, maxaa dhacay xabbadaas? Maxay baa la leeyahay? Waa la raadinayaa goobtii ka dhacday. Ciidan heegan waa baa jira, horaa looga dhaqaaqayaa. Laakiin awal isku dhexyaac badan baa jiray. Halkaas waxaa ka faa'iidaysan jiray inuu qolada nabadiidka ah, qofka ugu macquulsan degmadan, ay madaxa xabad kaga dhuftaan dabadeedna, ilaa la gaaro heer baqdintii u xumayd. Hawlu cay ayd ka marday inaad xareysaan ilaa magaalada Gaalkacyo oo xaaladeeda amni waxay mid aad u liidatay sanadkii la soo dhaafay ka hor. Marka haddana maalmahan waa joognay, ma aanu maqlayn khasaasta dhawaaqeed ama xaaladii hore lagu qiyaasay. Marka hawsha bal dadka u sharax sida aad u madheen iyo qaabiyada aad u xareysteen iyo inta muddo la'eg ayd ku qaadatay. Waxaa jiray qorsho guddiga dibudhiska ciidamada oo gudoomiye ka yahay wasiirka maaliyadda iyo taliska guud ee ciidanka daraawiishta ay soo saareen qorsho ku salaysan ciidanka sida loo xareynaya. Hal mar lama wada xareyn karin. Intii ay soo saleeyeen ama soo qorsheeyeen in la xareeyo, oo runtii caqabado aad u adag oo dad jiidanayaan, dad siyaasadeynayaan, dad shalay meeshii la joogay in la joogo u baahan yihiin, dad bay shaaxooda ahayd. Laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, dadaal badan oo guddiga dabuliska ciidanka iyo saraakiishaba ay gelisay, waxaa lagu guuleystay ciidamada in la xareeyo. Gaalkacyo oo ah magaalo kulmisa mujtamac fara badan, waxaa muddooyinka u dambeeyey marka dhab loo dhugto horumar laga sameeyey
boorka jafida habacsanaanti ka jirtay hay'adaha dawliga iyo fulinta mashaariic saldhig u noqon kara xagga dhismayaasha shacabka iyo xarumaha dawladda muqaalka dhismahani waxa muddo dheer ku shaqeynayay madaxdi soo martay maamulka gobolka mudug ee Puntland waana xaruntii guriga gobolka oo ah dhisme hore oo laga dhaxlay dawladdii burburtay ee Soomaaliya dayactir la'aan baaxad weyn ayaa ka muuqata balse nasiib uma yeelan sanadkii tagay 2020 xafiisyo ay ku shaqeeyaan inuu u noqdo maamulka haatan Puntland u qaabilsan gobolka mudug wuxuuna si ka duwan gudoomiyaashii iyo madaxdii ka horeeyay la kowsadeen maamulkani isbeddelka ka hirgalay gaalkacyo oo meesha ka saaray xarun iyo xafiisyo inay halkani u noqoto haddaba waa su'aale xaggee baa u dhaantay dhismahan oo maamulka gobolka mudug saldhigtay fadlan soo raac kaamirada dalmar media kadi waa dhisme cusub oo ka kooban 3 dabaq oo iminka gabagaba ku dhow wuxuuna noqonayaa sida la qiyaasay marka laga cabir qaato baaxadda dhulka uu ku fadhiyo iyo tirada xafiisyada uu ka koobnaan doono inta la hubo dhisme guri gobol midkii ugu weynaa deegaanada Puntland oo magaalada Gaalkacyo looga yagleelo maamulka gobolka mudug
تقالهنا قريو تديرو قدا تيرا تعسكا دويرو تقالهنا قريو